Halkani oo ah Riga ay dhawaan hirgeliyeen qaar ka mid ah qurbo joogta degmada Bilidhig iyo iska kaashadeen xukuumadda Soomaaliland. Riigani oo muddo 4 bilood la qoday ayaa gebi ahaanba lagu guuleystay galabta in laga soo daayo biyo. Waxaan halkaasi ka hadlay oo Riigaasi uga mahad celiyay cid kasta oo ka qayb qaadatay. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Bilidhig isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer. iyo Cabdiraxmaan Siciid Barre oo ku hadliyay magaca shirkadda iyo shaqaalaha Somdrail oo ah shirkaddii qodaysay Riigaasi, waxayna u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay Riigaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan: maanta waa maalin axada, waxaanu ku sugannahay deegaanka Bilidhig ama Balikhayr. Taariikhdu 24-kii bishii 7-2020. Ilaahay baa mahad iskale ugu horeyn. Deegaanka Bilikhayr ama Bilidhig waxaa ka socday ceel biyood ay hirgelintiisa lahayd shirkadda Somdrail. Ceelku wuxuu qodan yahay 460 mitir. Way adag tahay in deegaanka eriyadan la qodo 460 mitir. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay kasta kow, waxa aan boogaadinayaa anoo ku hadlaya afkii maamulka shirkadda Somdrail, shaqaalaha Somdrail guud ahaan iyo gaar ahaan ilaa xagga u sareysa ilaa kuwa u hooseeya oo tacab badan, muruq badan, maskax badan, dhafar badan iyo waxa weeyaan soo jeed badan geliya ceelkan siduu u guuleysto. Alxamdulilaah, ceelkii biyaha way socdaan. Ceelku waa ceel biyo badan. Maabacad Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. 4 bilood in ku dhow ayaanu halkan joognay. Haddaanu nahay injineerada wasaaradda, annagoo ku dhaqmayna boolansigii ama siyaasaddii uu nagu hoggaamiyo wasiirka Cali Mareexaan, oo dadaalka ugu badan isaga iyo isuduwaha gobolka Rashiid ay geysteen dadaalka ugu badan. Maanta ceelkan wuxuu qodan yahay 426. Wax darowndowna mu samayn ama hoos u dhaca. Biyihiisu waa aad bay u macaan yihiin. Conductivity-giisu waxa weeyaan wax ka badan kubka yar weeyaan. marlabaadka ma cabiri karo shucuurteeda. Runtii shucuurta maanta ma cabiri karo. Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay mahadii Ilaah baan mahadiyaan waxaan u faraxsanahay. Waa guul maasha allah biidnillaah tabaarakallah. Mahaddaa Ilaahay baa leh. Waxaa mahad labaad leh wasiir Cali Mareexaan oo runtii habeen iyo maalinba xil weyn arrintaa iska saaray. Waxaa wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, injineerada iyo shirkadii qoday Somdrail. Ceelka kan loo dhabar adeego oo 460 mitir la qoday wuxuu noqonayaa taariikhdu gelayaa waa ceelkii ugu dheeraa Soomaaliland. Ceel ka dheer oo jira ma jiro. Ayaa kolay deegaanka degmada Bilidhig iyo odayaasheeda. Ilaahay baan marka hore mahadnaqayaa, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii hawshan u kacay qurba joogta ahaa ee hawshan soo aasaasay. Mar saddexaadka wasaaradda macdanta iyo biyaha uu hormuudka u yahay Mr. Cali Mareexaan oo uu inala joogo isuduwihiisi iyo injineeradiisiiba maanta halkan ay nala taagan yihiin. Haddaanay la-aantood hawshan nala qabannaan waxba qabsoomeen. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Insha allahu tacaala shucuurta iyada lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay haddaanu nahay deegaanka Bilidhig iyo odayaashiisa. Awalan ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. 460 mitir hoostood biyo nooga soo saaray ayaan u mahadnaqaynaa. Sidaa la tilmaamay waa ceelka Soomaaliland ugu dheer, waana ceelka ugu biyaha macaan leh. Maasha allah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Awalan mahadda koowaad ilaahay baa iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Soomaaliland oo horeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiir Cali Mareexaan, isduwaha wakaaladda biyaha ee degmada Rashiid Faarax Cabdi iyo dhammaan injineerada wasaaradda ee hawsha ka qayb qaatay. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqaynaa shirkadda Somdrail oo hawl weyn ka fulisay. Waxaana filayaa ceelashay ku guuleysatay kogu miimisan inuu yahay wasiirka wasaaradda Cali Xasan Cali Mareexaan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku, boqolkiiba boqol buu wasiirku mahadsan yahay. Mahadda saddexaad waxaan siinayaa
قرب جوجته جهد جودي جلسي ريجا أود ده شيء دت كودي كسرته هراتك دولة دينا بركة يسال كاشتهي ما هدانا قرب جوجان وشيدنيه أحمد سعيد رسي وركت ليفشن كعالمي سي بي تي في تكمل بلوريك.